مسؤول كترسن حسب معارضك وضني ودوان تنكو بيرة إسلا حسب قاسي أي عيدا كبول إسكو أي حبس جو تحابين مسؤول كني أو ورباهن تلاه اللي أي وح أو شيء إن أقدم بيا حد جيسا مت كم إذا وسيرة ذا إسكو بشيهين كاسو كتل مامي إن أودي دنا كبيرستا حسب معارضك وضني مسؤول كني لحري أي عيدا كبول إسكو جرجي سو كتجين oo isagu arrimahaasi ka waramayna waxa uu yiri aan kamid ahaa aqoonyahankii iyo mas'uuliyiintii ku soo biiray xisbiga wadani habeen hore xafladdi la qabtay oo 19 xubnood oo qaali aan lahayn ilaa 5,000 qof ba ka soo qayb galay si fiican baa loo soo dhaweeyay xaflad bulgariire ahayd nin waliba rayigiisa iyo muwaadinimadiisa iyo aqoontiisa iyo ayuu xisbigu doonay ku galayaa anuu muwaadin baan ahay rais Soomaaliyana aqoonyahan baan ahay xisbigan doonaan gelaya cidna uma joojinayo laakiin waxaan dhacay waxay ahayd waxaan aad iyo aad u la yaabay xafladdaasi markay noo dhammaatay in xafladda ka horba waa la raadinayay wasiirkii waxbarashada oo isku qola tiin baa ku raadinaya dhowr jeer baa rais la yimiday odayaal baa la soo diray aan isku beelnahay waxa uu ninkaasi waa wasiir xilkiisa iyo sharafta iyo karaamadiisu leeyahay laakiin aniguna sharafteed iyo karaamadeed xisbigan doonaan ku biirayaa saasan ugu biiray xisbiga wadani habeen hore shalay abaaro saddexdii markay ahayd qiyaasdii saddexdii galabnimo markay ahayd ayaa gurigii anigu markaa joogay ama aan deganaa waxay yimiday qiyaas dhan 8 askari oo hubaysan oo ciidanka booliska qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka tirsan gobolka amarka isoo bixisay aanu lama socon waqtiga oo laakiin deewaan han dareensanaa in habeenadu ma leeyu daba jiray wasiirkuna uu raadinayo arrintani ayaa waxa ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka wadani isagoona sheegay in qofka shakhsigu uu u madax bannaan yahay xisbiga uu ku biirayo waxaa halkan fadhiya mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta habeen hore ku soo biiray xisbiga waa maxamed faarax askar wuxuu fadhiyaa dhinacayga bidixda maxamed faarax askar wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku soo habeen hore lagu soo dhaweeyey inay ka mid noqdaan xisbiga wadani ee loogu sameeyey xafladdii aadka u ballaarnayd taasoo cadhadeed ahayd keentayna in shalayto loo diray 8 askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka awdal isagoo gurigiisii joogana lasoo xiray mas-uulkan wax kale kuma mutaysan in la xiray wuxuu ku mutaystay xaqa uu u leeyahay inuu cabiri karo fikirkiisa xisbina uu ku biiri karo maaha dadku waa mahmahdii soomaaliyeed ee qoolidu biyo qabasho tun qabasho biyaha kuma cabto iyadoo oo la leeyahay weliba xarigiisa waxaa ka dambeeyey wasiirka waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland oo amarka soo bixiyey si loo xiro looguna eedeynayo xisbi buu ka baxay xisbina uu ku biiray qofka bini'aadamka xaq buu u yeeranayaa inuu xisbigu rabo galo xisbiga uu rabona ka baxo inuu muujiyo waajib dastuuri ayaa siiyo aanay cidina u diiday xukuumadda waqtiga koobani u harsan yahay ee kulmiya waxay caadaysatay horena u caadaysatay inay mas-uuliyiinta xisbiga wadani xidhxidho waxaanu se leenahay waqti yaroo kooban baa haree dadka halaga daaya xadhigga dhanka kale mas-uuliyiinta isla xisbigaasi ku jira oo iyagu ka hadlaya xadhigga mas-uulkani lagula kacay ayaa waxay yidhaahdeen bismillaahi raxmaan raxiim runtii aad baan uga xumahay in qof xorida laga qaado soorku siiyey diintu siisay in qof xor yahay in laga qaado muxuu ahaayeen xisbaad ku biirtay soorku wuxuu qorayaa qof walba xaq uu leeyahay oo meesha doona ku biiro waxaan loo sameeyey muxuu ahaa saddexdii waddanka in qof xisbigu doono galo waxaa kasii daran in haddana yidhahdo reer buu muxuu ahaa haye muxuu ka u galay waa iyadna mid muxuu ahaa qofka lagu eediyo aanu lagu xidhayn ahayn horta aad baan uga xumahay xariga loo geystay ee gardarada maxamed faarax askar oo lagu xiray nacam xisbi buu ku biiray taas waxay caddaynaysaa oy markhaatimo doonta u tahay inta Soomaaliland wax garanaysa ama damiir kale ama dimuqraadiyadda ku abtirsanaysa in qab in uu xisbigii ma garanaysaa kulmiye uu u dhaadhacay oo uu ku abtirsanayay qabiil maadaama wasiir kastaba loo dirayo dadkiisii oo leeyahay hebel baa kaa taga soo xid si kastaba ha ahaatee waxaa jirta in xadhig lagula kaco qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku jira asxaabta mucaaradka dalka iyadoon xadhigan lagu eedeynayo mas-uuliyiinta xisbi xaakimka kulmiye
ونحكي دي تلفشنك عالمي جاي ستار مقالة دبورما.